طبعا سبورتس كان يجا هنا دا وقال وحا كميدا عيريان كي دق مدى لحي لاتن كان جوليد قريو او تيخ سو قرسي يقود دي كرون كحوال لي استاديوم قود دين قلب كان او اسكو قجري اقا بسبورتس يا شهادوين ايا وصو وكي عيريان عبد الرحمن رحضا ايو سدام الحين الهي بام هادلة مركا كوباد مركا لبادنا وحان مهد علنا يا لان يادغن قرب كي جوكتا وقوه الرئيو سدام ومكيلها مهرد عروس سدام ويسوكما انفوت بان لان يادغ بيه waa nuxaad xasan ali isaguna ku xiga iyo saad xamiidan isaguna gudoomiyaha waxweyn koobka heerka labaad ee ka socda tartanka bishan barkeysan ee rabadaanta xawaadle stadium iyo maxmuud maxamed xasan oo isaguna ka mid ah dadka waayeelka xaafada degan garoonada xawaadle ku dhacagtana ka soo ciyaaray maanta ka maqnaa tii caaya waxa wanaagsan ee qurux badan dhalinyaradaas ay qabteen aniga cabdi ruxaan axmed aliya iyo walaalkay guuleed ciid garow oo isaguna caawina soo helay iyo hawl nagaga maqan oo aan imi ka dalka ku yara sugnayn oo isaguna ajiibid ugu faraha badan iyo infodka badan ee inaan gudoonsiino dhalinyaradan la yimid aniguna waxaan kala shaqeeyay inaan fudeeyo iyagoo madaxa ku sugan aan soo gaarsiiyo waxaanu markaa caawa gudoonsiinaynaa haddii la haydhaahdo u naftay inuu daayo dhalinyarada koobka ay qabtaan oo koobka heerka labaad ee bida muddo imika ku dhow 9 sano ayay qabanayeen oo si joogta bil waloo rabadaanba ay u qabtaan bismillaahi raxmaan raxiim iminkana waxaanu gudoonsiinaynaa shahaadadii aan ugu talagalnay guddida tartanka heerka labaad oo u gudoomi doona si wada jira cumar maxamed xasan iyo sacad oo si wada jira gudoomi doona laakiin waxaan noo gudoomi doona oo gudoonsiin doona sidaam oo wakiilaha meerada caruur sidaam dhammaan dhammaantii waan idin salaamayaa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka xigta waxaan gudoonsiinayaa labada gudoomiye cumar iyo sacad oo si qurux badan oo sharaf leh uga qayb qaatay hawsha heerka labaad ee koobka kubadda cagta ee xawaadle madaxweynaha sidaam oo wakiilaha meherada magaceeda la caro sidaama oo isaguna dhalinyarada bisha barkeysana rabadaanta geliyay infood badan oo aynu dareemi karno adduun badan inay maanta nagu yartahay dadkeena wax weeyaan aqoonta sportiga oo leenay dhaqaaleynta la geliyeen dhalinyaro kubadda bisha barkeysana rabadaanta ciyaareysa waanu ka mahadcelinay isagana inshaalla dhowaan baanu doonaa inaan maamuusno si gaara iyo TV-ga Badda Cas 24 waanu ka mahadcelinayno sida bisha barkeysana rabadaanta ee agarleyda leh ay u tabiyeen barnaamijkan wax weeyaan ciyaaraha weliban daadihiyo saaxiibkay Khadar waanu idin ka mahadcelinaynaa idinkana waxaan leenahay wax wanaagsan oo dhalinyartaad gashateen marka xigta waxaanu mahadcelinayaa qolada TV-ga B24 oo hawshan si fiican uga soo qayb qaadatay waxaa kaloo halkan ka salaamayaa qolada koobka dhigtay heerka labaad gudoomiyaha labada gudoomiye cumar oo garabkayga taagan iyo sacad labadaa nin oo hawl aada iyo aada u muhiima qabtay oo koobka dhan ee ummadda qof ummadda ciidda ka badan ee boqolaalka kun ee iskugu yimiday madaxa ku qaatay si fiicanna hawshaasi uga qayb qaato oo qurux badan qolada aad baan ugu mahadcelinayaa waxaa kaloo halkan ka salaamayaa guuleed saciid garow oo isaguna si fiican oo si fiican bahda sportska ka mid ahaa inkastuu imika naga dheeri isagana waan salaamayaa waxaa kaloo iyagana halkan ka salaamayaa oo aan chance uga helaya ciyaartooyadeeda qaaliga ah ee u ciyaara Caruwa Sadaam uu ka mid yahay Cabdikariin Maxamuud Xuseen Cabdikariin Maxamuud Xirsi iyo Guuleed Cabdi Maxamed iyo Mawliid Kayse iyagana gaar baan u salaamayaa seen mahadnaquun baa dee nalooga fadhiyaa barmaanaya marka koobaad waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Guuleed Siciid Garow ilaahay ka jisaysiiyo hawshan abaabulkeeda lahaa 190 cabdiraxmed axmed cali iyo maxamuud shawaase oo iyaguna hawsha gacanta qabtay iyo gudoomiyaha meherada caruur sadaam ahna gudoomiyaha isku xirka dhalinyarta 26 juun oo maal badan iyo kharash badan iyo tacab badan geliyay ilaahay ka jisaysiiyo shahaadooyinka iyo hawlaha ay nagu talagaleen dhammaan intaasina aad baan ugu gudoomiyaynaa soo gudoomiyaynaa aad baan u mahadsantiin iyo B24 oo iyaguna ilaahay ka jisaysiiyo Guuleed Siciid Garow oo ah shaqsi nagu qaaliya kana mid ah dhalinyarada xaafadda 26 juun baaxad sportsigana ka mid ah Guuleed Siciid Garow inkastoo imaanta naga maqan yahay haddana madashan aan isku nimid maanta isaga soo abaabulay
isaga ayaana na sharfay maanta wuxuu qirtay waxay maanta dhalinyarad badan oo isaga qeyrkii ay garan waayeen maanta wuxuu nagu maamusay wanaagaan maanta aanu ka sameeyay garoon ka xawaalay iyaga gaasimkan koobka ka sameeyay maanta waxaan leen guuleedood ku maasantay saaxib waayo maanta intaanad intad garatay maanta dad badan oo kula mid aan garan waxaan halkan ugu mahadcelinayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali Raaxda oo maanta inta guuleed in la mid sameeyay oo maanta isaguna nagu dhiirigeliyay maanta maanta isaga maanta uu soo kishay guule Saciid Garo isaga ayaana maanta madashan maanta nagu doosin doona ballaaran uga soo gudbinaya TV-ga BC 24 badacas loo yaqaano run ahaantii barnaamijkan ee sportiga si qayb weyn oo libaaxle ka qaatay waan ka mahadcelinayaa waxaan halkan garabkayga midig wada taagan dhalinyartan aada wada arkaysaan anigoo ku bilaabaya Sacad oo Sheekh Sacad aan naqaano sidoo kale Cumar Dhalac sidoo kale waxaa Sadaam Ibraahim Cumar oo Carwe Sadaam mulkiilaha Carwe Sadaam iskale Cabdiraxmaan Axmed Cali isna loo yaqaano Raaxda ugu horeyn aan u galo mahadnaqa waxaan ku horeysi doonaa insha Allah bahda qaybta sportiga garoonka qaybta heerka labaad ama biida garoonka qofba waa siduu yaqaanay waxaan uga mahadcelinayaa maamul wanaaga run ahaantii ay muujiyaan ay sameeyaan umur walba qayb libaax leh waliba ay yihiin role model ku dayasho mudan in garoomada kale ee Hargeysa ku yaalana ay noqoto qaar lagaga daydo ayaan u soo jeedin lahaa dhalinyarta bahda sportiga maxay hiitay ama cid kasta oo ka qayb qaadatay in lagu daydo koobka bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka socda garoonka Xawaali Stadium ayaa maraya marxaladdiisii ugu xamaasada badnayd kooxaha kubadda cagta ee Barakati iyo Ilaalo ayaa ka kulmay koobka bisha barakeysan ee Ramadaan ka socda garoonka Xawaali waxaana ka soo bandhigay ciyaaraha ugu qurux badan oo ay ka heleen dadweynaha daawanaya ciyaarta waxaana matalay kooxaha Barakati ee ciyaartooda kala Axmed Zaki oo ku magac dheer Rambo oo u ciyaaray kooxaha booliska iyo xulka gobolka Maroodi Jeec waxaana isna ciyaarta ka dhex muuqday laacibka dawladda hoose ee gobolka Gabeley Ridwaan Yeesta oo isna u ciyaaray xulka gobolka Gabeley iyo laacibka Rugcadaaga ee Abdirriyaad oo isna sanadkii u dambeeyay matalay xulka gobolka Gabeley ciyaartan oo ay isugu imaadeen Rugcadaaga gobolada Soomaaliland ayaa si fiican looga dheehanayay garoonka Xawaali Stadium oo ay isugu imaadeen kumanaan qof oo iskaga kala yimiday xaafadaha caasimadda Hargeysa si ay u daawadaan ciyaarta koobka bisha barakeysan ka socota garoonka Xawaali waxaana labada kooxood soo bandhigan ciyaar heer caalami ah oo qalaba dhanka kala tusaysay awoodda ay leeyihiin waxaana dhalinta goolasha ku hormartay kooxda Barakati waxaana isla daqiiqad gudaheed u jawaabtay kooxda Ilaalo oo muujisay awooddeeda waxaana gabagabadii ciyaartaasi ku soo dhammaatay 3-2 ay guusha ku raacday kooxda Ilaalo ilaa iyo haatan lama sheegi karo cidda ka baxday gruubka ay ciyaarayeen labadan kooxood ciyaartii labaad ee garoonka Xawaali ku kulmay kooxaha kubadda cagta Carwe Sadaam iyo Faransiiska labadan kooxood oo kala matalaya xaafadaha Xawaali iyo Sheeda ayaa soo bandhigay ciyaar qurux badan waxaana marti garoonka loogu ahaa kooxda Carwe Sadaam oo joogtay gurigeeda waxaana laga dareemayay taageerada baaxadda weyn ee ay ka helaysay dhanka garoonka waxaana labada kooxood soo bandhigeen ciyaar qurux badan waxaana la mooday in kooxaha ka ciyaara garoonka ay u nugul yihiin xeerarka koobka ee loo akhriyay bilowgii koobka waxaana arkaysay ciyaartoyga khaladka gala oo gacmaha laabanaya marka uu la hadlayo garsoorka ciyaarta waxaana labada kooxood wada ciyaarayeen kulamadoodii saddexaad waxaana xagga gool dhalinta ciyaarta ku hormaray kooxda Faransiiska oo dhalisay xanaaqad oo gool u bedelay kabtanka kooxda Faransiiska waxaana haafkii hore ee ciyaarta ku dhammaatay Hedyeber waxaana bilaabay waqtigii dambe ee ciyaarta waxaana goolkii barbaraha keentay kooxda Carwe Sadaam waxaana ciyaarta dabka kulul ku shiday goolkaasi waxaana qaylo iyo sawaxan isku daray taageerayaasha kooxda Carwe Sadaam dhiirinaan badan oo ay ka heleen xagga taageerayaasha waxaa kooxda Carwe Sadaam la timiday goolkeegii guusha kooxda Faransiiska ayaa ku dadaashay inay gool raadiso laakiin umay suuro gelin waxaana ciyaarta ku soo gabagabowday 2-1 ay guusha ku raacday kooxda Carwe Sadaam Sergio Ramos oo ku qasban in uu iska bedelo telefoonkiisa gacanta kadib markii loo hanjabaado loogu soo muujiyay in diri doono kabtanka kooxda Real Madrid ayaa ku qasban inuu iska bedelo telefoon nambarkiisa kadib markii uu hanjabaado iyo caga jugleen kaga timiday taageerayaal aad u dhiran oo ku haysta falkii ka dhacay kulankii kama dambeysa ee Champions League Mohamed Salah Sergio Ramos ayaa dhaawac u geystay Mohamed Salah kaasoo ciyaarta looga saaray dhaawacii garabka ka soo gaaray awgii waxaanu shaki badan geliyay inuu ciyaari doono koobka adduunka ee ka bilaabmi doona bishan Juun dalkaasi Ruushka
waxaanay u badan tahay inaannu taamu noqon doonin kulanka ay xulkiisa qaranka Masar la ciyaari doonaa 15 Juun xulka qaranka Uruguay maalmihii ugu dambeeyay ayaa baraha bulshada loogu codeynayay ciqaab iyo waliba ganax karka loo galiyo kabtanka kooxda Real Madrid ee Sergio Ramos isla markaasina talaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan FIFA iyo waliba UEFA waxaana codeyntaasi ka qayb qaatay ku dhawaad 500 oo kun oo qof si kastaba ha ahaatee Sergio Ramos ayaa waxaa loogu hanjabayaa dil isla markaasina laga soo garaacayo nambaro aan hore loo garanay amaba aanu haynin waxa yihiin kabtanka kooxda Real Madrid ayaa waxay qasab ka dhigaysaa in iska bedelo telefoonka isaga iyo waliba qoyskiisu si loo sugo amnigiisa waxaana wararkaasi baahisay shabakada Coop si kastaba ahaatee waxay FA-ga dalkaasi Masar shaaciyeen inay kalsooni buuxda ku qabaan inuu taamu noqon doono xidigooda ka hor kulankayna leeyihiin 15-ka bishan marka qaranka Uruguay xidigan ayaa waxa u socota daaweyntii dhaawacii kasoo gaadhay kulankaasi kaasoo isku dayayay inuu kasoo kabto dhaawacaasi waxaanu dadaal ugu jiraa sidii uu ka qayb geli lahaa koobkaasi weyn maadaama uu isagu u soo saaray xulkiisa qaranka inuu ka mid noqdo xulalka ku tartamaya koobkani adduunka ayaa Faisal Maxamed telefishinka madaxa bannaan ee Jesus 24 magaalada Hargeysa Jesus Lingard oo ka warbixiyay dareenkiisa ku aadan ka qaybgalka koobka adduunka 2018 ee wadankiisa England ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Manchester United Jesus Lingard ayaa xaqiijiyay in uu doonayo inuu qaab ciyaareed cajiib ah ku soo bandhigo xulkiisa qaranka England koobka adduunka 2018 bisha Juun 14-keeda ka bilaabmi doona dalka Ruushka sababo la xiriira amniga weyn ee xadigaha ku hareereysan Jesus Lingard ayaa u sheegay wargeyska Sun ee dalka England ka ciyaarista xulka qaranka England way ka raaxo badan tahay marka loo fiiriyo Manchester United xadiga kooxda Manchester United ayaa wuxuu hadalkiisa intaas ku sii daray kani waa koobkii adduunka iigu horreeyay aan ka qayb galo waa inaan ku raaxaystaa daqiiqad kasta haddii aan ciyaaro ama aan door muhiim ah kaga qayb qaato kursiga kaydka Lingard ayaa sidoo kale sheegay waxaan ku soo bandhigi doonaa koobka adduunka qaab ciyaareed cajiib ah sababa la xiriira dareenkiisa sare ee xidigaha ku sugan xulka qaranka England xidiga kooxda Manchester United Jesse Lingard ayaa wuxuu hadalkiisa ku soo xoray Manchester iyo Sir Alex Ferguson mar walba aad ayay ii garab taagnaayeen waxay ahaayeen kuwa ku kalsoonaaday awooddayda ciyaareed waana mid ammaan ah si kastaba xulka qaranka England ayaa wuxuu qayb ka yahay koobka adduunka 2018 bishan ka furmi doona dalka Ruushka grupka G ayaa ka qayb yihiin xulka Belgium Tunisia iyo Panama shacabka reer France ayaa durba bilaabay in ay u ololeeyaan tababarahii dhawaan xilka iska casilay kooxda Real Madrid Zinedine Zidane in uu beddelo noqdo tababare Deschamps si uu u leeliyo xulka qaranka Faransiiska ururinta laga sameeyay gudaha dalka Faransiiska ayaa natiijada ka soo baxaysa waxay muujinaysaa in 20% dadweynaha reer Faransiiska ay doonayaan inuu macallinkii hore ee kooxda Real Madrid Zinedine Zidane uu leeliyo xulka qaranka Faransiiska kadib markii uu shalay si lama filaan ah isaga casilay shaqada kooxda Real Madrid tirakoobkan uu sameeyay macadka Intercesa Finistitutes isla markaana uu baahiyay Radio RMZ Sports ayaa waxaa muujiyay in 20% dadka aftida ka qayb qaatay ay door bidayeen in Zinedine Zidane uu leeliyo xulka qaranka Faransiiska halka 16% ay doonayeen inuu macallinkan ka noqdo kooxa kale ee banaanka ah inta ay codeynta socotay la weydiiyay ka qaybgalayaasha isbarbar dhigaya labada macallin ee Zinedine Zidane iyo kan ahaatan la yiriyo xulka qaranka Faransiiska Didier Deschamps kaasoo shalay muujiyay in dareenkiisa ku aadan in Zinedine Zidane uu noqon doono macallinka xulka Faransiiska kadib markii uu si lama filaan ah shalay uga dhawaaqay Zinedine Zidane inuu iska casilay shaqada kooxda Real Madrid ayuu Didier Deschamps sheegay in waxa xaqiiq inoo la yeelin doono xulka qaranka Faransiiska maalinta ay noqoto Didier Deschamps ayaa qandaraaskiisii ku dhacaya 2020 laakiin saxaafadda Faransiiska ayaa maanta sheegaysa in is-casilada Zinedine Zidane ay shaqada Real Madrid cadaadis ka dhinayso Deschamps waxaana ka xirnaan doonta sida ay noqoto natiijada xulka Faransiiska ee koobka adduunka ka bilaabmi doona 14-ka bishan dalka Ruushka taa wadaa intaas waxaa inagu dhan qodobada ee sportiska oo inoo socodsiinayaan iyo khabar Cumar Barkhada